أسعاره دو حكيت تاني وقت لا أسعاره اللي بات لا ما أنت بلارتي إن بدن بيسعتي أودت كلو جارسني أنا قدومي هجي جبك أني قيمة لها إلى هون حرس محمد أفرح ولا قدلي نكي نو هي كوميشنك ولا قدلي نكي حرارية ولا قدلي كيو دمبيه إيه ولانس إنا ما نزل للدلي وحافظ بيجا وطني أنت عارف أي دبات تشرتي دولة دا سومان لا دا موسى إما كبكم عامية وحورنا كما يسوع صار وحدة لنا كما يسمين مر بي إله ودت كيف أنا قبنا يوم دت كي قبتين يا دت كي حرين إن دت كي وصوب بندقة هي وما يصوب بندقة فرتساء سيد دولة ما ما أنت هل كانوا كم مرينا هل كانوا كم مرينا هل كاسهل waxaan leeyahay dadka reer laascaanood waanu ka xunnay waxa dhacay waanu ka xunnahay waa ogtiino mudaharaad ba dhacay August 17-keedii 7 qof baa ku dhintay laysma weydiin waxa suuq lama oran waa qalad dawladdu samaysay laakiin cid loo aanay oo dawladda ahayn horta ma jirto marka waxaan leenahay dawladdu ha ka soo baxdo mas'uulkeeda wasiirka ee amniga ee noocaas arrimaha gudaha ee amniga ee noo qabsanaa tuulooyinka reerkoodu marmari hadda waxa halka ahayd inuu soo ordo oo soo saaro statement oo nabadgelyo ka hadlo qof kuma dhashay qof baa ku dhinta hadda ilaa qof baa dhintay oo si qalada u dhintay ilaahay u naxariistay laana dhaawac baa jira maanta maani Soomaali u baahan tahay dagaal 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macluul looga baqaya in maanta dadka u gurmadeen moojane in dadka hubun geel gelin oo is dilar Soomaali wax khayr oo ka jira oo nawaana ka imanaya ma jiro waxa leena waa ka xun walaalayaal dhibaatada dawladda ka sheeganaysan meel kasta way ka sheeganaysan heer kasta uu ka sheekanaya degmo kasta uu ka sheekanaysan waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala ee sheekhi saxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto ma jirto marka dadka is wada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baa leeyahay walaalaya ha isku dirina baa leeyahay fidma lama abuuro qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekayaa hadduu garaad yahay hadduu suldaan yahay waajibis wax weyn oo wanaag iyo isjecel iyo kelimada wanaagsan arrintana waa arrin wada haysata waana ka wada murugaysanay dhimashaas keligiin maahee waa tu reer Soomaali oo dhan ku dhacday waa ku dhacay ilaahay u naxariisto dowladdu wax leenahay xilkeedii